Soomaali wada salaam aya meel kasto dunida joogtaan ba saddex su'aalood oo i wareeriyay baan rabaa inaan ka jawaabo collectively idinkana waxaan rabaa inaad is share gareysaan si jawaabtaydaasi dadka u gaadho in saddexda su'aalood waxay leeyihiin Samaroon iyo Ciise maamul ma wada samaysan karaano waa reer cola oo iskuma sambanaana isma jecla oo ma samaysan kartaan ta kale Samaroon Isaaq kama hoos bixi karo oo Ciise Isaaq ayuu ka jecel yahay horta wax kasta oo Samaroon ad laga sheegayba maanta warkiisu uu caddeeyey qof walbana uu arkaya Ciise iyo Samaroon hadday dabada iska ursan jireenna maanta sanka ayay iska ursanayaan hadday awal kala dan ahaayeenna maanta waa isku dan oo isku dooni ayay saaran yihiin hadday Isaaq jeclaayeen oo tunka ku siteenna Isaaq SNM way qariintay oo maanta dhulka ayay dhigeen cid kastoo Soomaaliye markhaati bay ii tahay in Samaroon uu bislaaday oo uu bislaaday inuu maamulkan reer leeyahay ka hoos baxo oo dowlad noqdo uu samaysto dowlad la yiraahdo Awdal State oo madaxweynihii leh oo wasiiradii leh oo janaanadii leh dhaqaalahana ay dadkoodu bixin karayaan 13 qof ee Samaroon ee halgeysa ka jooga mishaarkay qaataan dadkooda laga xafuujiya waa dhiigii dadkooda laga xafuujiya waa wax yar laga siiya ee wax ay SNM iyaga siiso ma marka jamhuurka intaa leeg dadka intaa leeg soo baxay sidii Napoleon oo kale u soo baxay ee u soo baxay sidii dadkii J.O. Jesuska marka ku mudaaradayeen u soo baxay waxa ka dhiman inay hoggaankii yeeshaan hoggaankii siyaasadeed uma ka dhiman Samaroon waayo reerkan lalama dowladna lalama noqon karo lamana sii joogi karo waayo af xumaaba loola joogan iyo cay ayaan loola joogi karino nin kastoo Soomaali uu ogyahay cay iyo af xumo iyo af lagaado ayaan waxba loola qaybsani karin Samaroon muxuu yahay wuxuu ahaa wadantus way muuqataa ciisiya Samaroona dowlad bay samaysanayaanoo maanta waa isku dan labada reer ee jaarkina had iyo jeer waxaa ka dhexeeya struggle baa ka dhexeeya waxaa ka dhexeeya competition baa ka dhexeeyo labada geed ee iska agbaxaaba waa isxuqaad laakiin maanta Ciise iyo Samaroon waa isku dan dowladna way samaysanayaan taas waa taas ninkii shaki ka qabo ku biyacab Samaroon maanta siduu u soo baxay waa aniga arkay ta kale waxay idhaahdaan Isaaq waa naceeb tahay horta anuu qabiilaan naceebahay ma jiro Isaaq maaha waxaan ka hadlayaa anuu waxaan ka hadlayaa reer Habar oo la yidhaahdo oo si qalad u isticmaala awooddii sidaa waxaan u siinay si qalad u isticmaala oo annaga waxaan wax ku siinay ee noola joogan waa Soomaalinimo Soomaalinimadii xataa way ka baxeen annagana dhibaato nagu haya maamul bay xambaarsan yihiin iyagoo dowladda Jabuuti u shaqeeya ayaa haddana maamul kale danihiisa ka shaqeeyaan oo xambaarsan yihiin cadow bay ku yihiin dowladda Jabuuti inay cadow ku yihiin Abarwal ayaan anigu arkayaa cid walbana way arkaysaa maamul kale u shaqeeya kuwa safaaradaha jooga kuwa wasiirada kuwa diblomaatka dhammaantood waxay u shaqeeyaan maamul cadow ku ah Jabuuti bay u shaqeeyaan marka waxaan leeyahay war annaga inaan la joogtaani waa qalad maadaama aad dalkan daacad aydaan u ahayn inaad kuraasta ku sii fadhidaana waa dambi waxaan tusaale idin siinayaa iminka boorka Jabuuti sukuura tageeda rag ba haysta waa wada habarawal iyaga iskalaba gabigeedii waxay rabaan inay boorkani curyaamiyaan waxay guranayaan spare barkii mishiinada lagu shaqeynayay bay gurteen oo yiminayaan kii sukuuratiga joogay ee sukuuratiga madaxda ka ahaa baawurkiisa ku qaaday habeenka uu la baxaya meel Bikaadoos leh ee Jabuuti ku taala lagu iibiya Hargeysa la geynaya waa spare part-kii boorka Jabuuti waxa iibinaya waa ninkii madaxda ka ahayn aaminay waxa iibinayo waa kii sukuuratiga joogay baawurka sitay ee baabuurku bilaashka u ahaa yaqalka iyo lacagtuba ayaa barihi spare part-kii boorka iibinaya oo xaraya waxay rabaan inay curyaamiyaan meesha boorkani inay curyaamiyaan bay rabaan oo uu wada fadhiisto mishiinadii barihi kala baxayaan spare park mar horena waan sheegay anigu inaan meeshani balaay ka taagantahay ninka Xasan la yiraahdo Xasan Saciid madaxweynaha cid walba waan gaarsiiyay farinteeda in meeshan la baabinayo oo la xaray
قاربا لا سوق قبتني كبري خره او جيلكا كو جيره محكمتنا 20 ايغا با جوغو وا لو وايي اون بيودانيان بري توله بلاري كاردي شيغاي دغيست وحان دين شيغاي دغيست ودلكي بحريامنيا كسفاره جوغري ساس ودلكي وحريامنيا كانم كسفاره دال سبا جوغ هبن اي درار سيرت جيبوتو بخيا او اتي اسلانتي لهد ولا نو جوغا فاطمه سعيد ورير كودا وكيلها اودغي بين مدو ورك وان هيلا وايغا وها بخيناي ميل ولبا وي نو جوغان دلكينا داعاد وما مركا نعايبي غوما جيري انو نين وداني يبان هي دلكنا انو دسناده او قروح بناده او شقيهو با ربا لكن دلكي ان ريركن 17 ku sameenaya manarkaya waxaan arkayaa dawladdi inay dhabarka ka qariinaya madaxweynaha dalka dhabarka ka qariinayo dhulka iska dhigay cadawtinimada marka dalka kula kaceen marka nin aan doonayn dawladdaadi ku sab attach ku sameenayo ma jeclaanays marka anigu waxaan ka hadlaa waa wixii jira haddii ninki been moodayna jeelka Jabuuti ka buuxaan iyagoo bari xaday waa la soo qabtay imi waxa ku jira gabo waana wixii aan ka sii digay labada nin ee boorka saddex nin ee boorka haystaan waxa booga mid isagu meeshu ku weynaado waa tuug caadi ah gooshe ku leedahay ku kalena islaan iyaga baa dhashay oo wixii iyaga ma arko muraayid bay u galiyeen oo dawheesa ay u qaadayaan oo nin fiican baa tahay oo raaf fiican baa ku dhalay oo oranaya aro baa leedahay midna anaga baa iskuul faamil laho warba kama haya waa awrqaad oo qolaha bara wala awrqaad uu yahay oo shaqeeya oo warba kama haya waxan meesha ka dhacaaya dadka security-ga meesha uu jooga boorka dareeskay siteen uu googay 4 sanadood bay xidhan yihiin bilaa kaba way daqaalahoodu ragga soo qaato baawr bay sistaan boorka jooga ee security-ga jooga ragga madaxda ahana ka dib midna waa kaas uu noqday waa awrqaad oo reer buu shaqeeya oo contract uu inta uu raadinaya diyaarad iyo noocaas iyo agency ayuu raadinaya agents baa jira la yiraahdo baashe agents oo gaar baa leh bar wala contract dadkii xashka halkaas loo xiray oo isagu waxa uu ka shaqeeyaa minna waba tuug caadi oo la iska garanayaa farkoodla gooshe la yiraahdo boorka fadhiya marka boorki baanindo wax arkaysa isagoo wada fadhiistay dam oo albaabada u baxtiyeen waxaana duminayay rag madaxda ka ah iyo ragii boorka lagu dhii loo dhiibay ee security-ga ayaa habeenkii guraysa faraafarka oo baawurta biray kala baxaya oo forklift kala baxaya oo meeshii buru yaalen qaadanayo iibinayo waxa way waxaan arkayay diidaya reerkas anacayb kale aanay igu ma jiro laakiin waxaan leeyahay waxaan war ka qab wax ka qabtaan leh daarood markay noqoto daarood ciise hadii aanay dambi iga raaceen waa loo sujuudaan oran laha sujuud hadduuna dambi iga raaceen iyaga dawladda aan noqono iyaga ayaa ka masuula dawladda naga dhig dawladdu naga ma dhigina dhaqaale inay galiyeen maxay siyaad baxre markay Jabuuti xoreeyso waa la weydiiyey waxa la yiri Jabuuti maad qabsanaysaa ma inaad qabsataan ba rabtaan wuxuu yiri qabsa sheege waan gacan qabaneyna Jabuuti una gacab qabtay maxamed siyaad baxre naf iyo maal iyo muruq iyo ciidan wax walba nagu taageeray maxamed siyaad baxre taaro saasuna joog maanta maxamed siyaad barre waxa noo ah mustafa aqja dagaalkii weyn la galay naf iyo maal boo noo horeen ninka daarood ina dagaalka nala galay niyadu naga jecla niyadu naga taageeray laakiin wixii dagaalka nala galay ee guusha noo keenay waa daarood marka had waa markii labaad markii dawladda ma qaadanaynaa daarood baan gacan qabtay maanta markii dhukayay ka soo qaxnay cafar inagu soo duushana iyaga ayaana garab joogsado naf iyo maalba nagu bixiyay marka miyeyna waajib ahayn hadaana dambi naga raaceen oo dambi aanan ka galeen inaan u sujuudnaay dambi bay noqonaysaa xisaadana warrinka waxna taray waan ogaa reerka ciise la yiraahdo qabyaalada Soomaaliya qofku markuu qabiilkiisa ku hadlo waa la isku xiri jiray waxaa la yiri qabiil qofkii ku hadlo waa la xidhayaa ama waa la dilaya dawladdu soo saarto qabyaaladda waa la aasaya ciisihiina waa la aasaya haddii ninka ciise ku hadlo ciise yiraahdo waa la xidhayaa reerka qura ee Soomaaliyeed eena ciise markuu sheegtaan la xidhay reerka ciise waa Soomaalida kooda waa lagu xidhay waxaana daarad baan noo sameeyay aniga aabahay baa maxamed siyaad barre weydiistay oo dhe anagu hadaan soconayno ciise aan oranayna war ciise ma bariyay
وعيسو حقو صعدا وبالعيسو ورما وعيسى اسكو ورما وحاسب كو هذا لابوري هدي تالا ممنوعي او لا اسايو كما نولان كرنا الصوماليا ايتوبيا بانو غورينا جيبوتي نحمد سياد برا اوسو اوغولا دا بايرين ان انا عيسى اللي اسكو يري داروت بانو اوغولا دا صومالي اوردن وقبيالة دلقا ممنوعي عيسى ممنوع كما هي ما تنا وحنا هالكي نوتشوغا نكا مصطفى عجر ليلا هذا الى ايرا لاكا هذا عفرنا وحنا ربعينا نوشيغو عفري عيسى والصومالي عيسى كليجي ميل جيد ميل كليجي اسكتاغني مجرو والصومالي جارنا واتهين اودنا ابكدو وين ان وين كوشيو سكور نحن ولاد او دمشادني ولا بدي نقصون ونغرس مره اذا كان لدي دلي مره يجا واحد دلاي إذن كاو حد لاي وحا إذن في عن إنا تشيسان وين أن وين كوي شيسان أي عفرنا وفي عن يا عيسى ساسد كوضا نولا كرتا دقال حلمها مرك أنا قولنا دلان ودقال لميسا حتى هذا يوم نوا دقال لميسا دقال لدد كي نوبا كل من عي وحا إذن في عن إنا تشيسان وذكر لحن نولا أطان تاسا إذن في عن وحا كلون روائنا هل كان كهن بلي دولة جيبوتي dowladda jabuuti waxaan ku hanbaliyeenaya dagaalka ciise iyo cafar inay ka fogaato oo inay gacan waxba ku darsan waayo haday wax ku darsato oo ku biirto jabuuti ma jirteen jiritaanka jabuuti wax jira ma ahaadeen waa lagu kala tag lahaa ismaaciil margeele laba qabiil oo madax u yahay mid deynto caawiyo ka kale ma kama aamusi karayo mana dhexgeli karayn dad badan baa ismaaciil ku aflagaadeenayay oo ku caayayay محو قيب وقسين لا يهي محو عيساها وقعان قبان لا يهي محو وحانو سمين لا يهي داد كاسوا إليتريت ويا قفك جاهل كي وحو دونو كوها اللي كرا لكن وحان كوها مبالين يا جبوتي إنا يدقال كا في دمد آها أي كفوقاتي وإلي هاي كبت بادي وشرا داد اندي فدي والا وقف غفا وقف قيب قلي أمبال عاق بحي أود أمبع فرطا أمبع عيسابا لكن دقال كا دولة جبوتي دبد آي كاهي كما نجري وحنا كو جرتي جريتان كيدا هي من نمدا جبوتي ان انا دقال كافر قلين وانا حتى هشيس كوغا فرقلين علادو دا فرقلين ودبدا كتشوكتو دنا جبوتي بهي وانا كو عم بليين يا سياسة صاصة ديسا لكن دا ضلم بعد كو هستو كو عم بارين يا اسبوعين برقل اسبوعين برقل دو حلبو كشي يعني هو اوبو صوب هي هي هو جاي وحاسوال اسكيلا هدايو كرسي عيا اسكالا عيرتا يا نباتا واسماعيل عمر قال له لا شيء ما لكن كرسي اي على النبات هذا يا وحن لكن وحن بقول كيف بقول كيف بقول ان دولة الجبوت الدبدة كتشوكتي وانا وحبا كدر صد دقال كيالكا كدعي داد كاسر ايهين داد ايهو لوكال اريكودو بريتو لا اسكي اشين دوران عفرنا لغا دا دعيو ان عيسى الصومالي يعي او هداد عيسى كدوشة الصومالي بيت كسود دوشين عيسى ميل اسكت تاغن او كيلي يون قبيل هين مجر وايو ادوكو عفر باتين ونيشن دباتين عيسى نوا صومالي ونيشن كصومالي اولي با ولال في عن كوهيستا صومالي دارود كوهيستا وي تا وينت اوغاتان تكالي صومالي دوح بدن با ايدين قرط قبط عفره انات كد دوشان دا صومالي ما هين دادكي وحدين تروي دادكي صومالي وحدين كو تروي صومالي أيكا جبل الله يدابا الله هذين أفكا صومالي قا إياقا إيا إدين قري وحوالبا ويدين كعاويون ويدين سيين صومالي مركا إنا صومالي كدو شام دمي بيتا وايو وحبدا بيدين ترتي صومالي أدبا دي سلامة يا صومالي ملك السودوني دي جوكتان.